munaasabadda lagu xusay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda insaanka ee 10ka December waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan Maamul Farxaan Umar Arte qaybaha kala duwan ee bulshada iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxaana munaasabaddan lagu qabtay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Umar Arte ayaa ka sheekaysay taariikhda maanta oo kala iyo xuquuqda aadanaha maalintii xuquuqul insaanka waa maalin caalami ah maalinta xuquuqul insaanka adduunka waxaa laga xasuustaa sanadkii 1948 markaas oo ah ahayd kalfadhiga golaha ee dayaha qaramada midoobay oo ansixiyeen baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka baaqa xuquuqul insaanka caalamiga ee sanadkii waxaa lagu daahfurayay ololaha soconaya mudaha sano kaas oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii kontoraad in ma hada maqashin in xuquuqul insaan wa meel furfur waay xuquuq hada maqashin cid kasto qaybii kala duwanaa ee bulshada ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa iyagana codsaday in si wada jir ah loo wajaho arrimaha xuquuqda qofka danyarta waxa xuquuqdiisa siiya sharci qofka ilaahay idinkiis hanti boobka waxa qabta sharci xuquuqul insaanka aadanaha si bulshada idil ay u ahaato bulsho isku dheela tiran xaq caafimaad xaq waxbarasho xaq amni markaas waxa imaaneysa dhan walba inay wax walba ay ka fududaadaan tabatan jirku noqotay adigana sidoo kale inta ina xuquuqdiisi u ilaalisay oo cadowtii waalidka markuu duqoobo adigana ma taqaanaad u garab istaagtid taarget gareen waxa ka mid ah dadka curyaanka oo aan socon karin oo meel boona loo doono karin aan lahayn agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Sadiq Isa Khaber oo ugu dambeyn hadashay ayaa si kooban ugu hadashay waayaha maanta kale iyadoo codsatay in guud ahaan la ilaaliyo xuquuqda dumarka iyo caruurta waxana si gaar ah kaga hadashay askareynta caruurta ma la askare sida ogtihiin ba ilmaha waxa lagu sameeyaa jail abuse ilmaha ka yar 18 sano oo la askareynayo lagu shaqeysanayo waa waxa ay wasaaradda ay aad ugu shaqeyso aan ugu shaqeyn doonto een ururada bulshada haday isku tagaan waxaan dareemayaa in shan urur ay ka badan yihiin haday isku tagaan way awoodaan in wacyi gelin sameeyaan ilmahaas een keesiska dhacay ee wasaaradda ay la soo wadaagaan een kala een ay sameeyaan wacyi gelin FGM ka gabdhaha jaamacadaha dhigto oo maanta een heer jaamacadeed ku jiro awooday leeyihiin ay ku joojin karaan FGM ka een waxay joojin karaan gabadh yar oo xaafadu joogto oo iyadoo dhalatay in lagu gudagudni Fircooniya Cabdi Shakur Maxamed Hassan Zab TV Baladweyne daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xiran bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube ka ee Zab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasto aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kale na booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada Dahab Shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid.